والله مصروفه مهله انت بدن مع داسدي عيال كذا انا مكان يداي شقبي وا ومع المقاعد يداي عندنا شعره مجتهد وكل دولتك فرايس كلها هليان ganacsiga waxa macna weyn u sameeya waa goobtiisa ama saldhigiisa guusha ganacsiguna waxay ka bilaabataa kuna dhamaata goob ganacsiyeedkiisa goob ganacsiyeedku waa halka kulmisa iibiyaha iyo iibsadayaasha hadaba suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo waaheen waxa bishan ka dhacay howlgal ay dawladda hoose Hargeysa ay ka fuliyeen banaynta wadada halbowlaha oo ah caasimadda Soomaaliland maayirka cusub ee Hargeysa Cabdi Kareen Axmed Mooge oo fulinaya ballanqaadkiisa ah qurxinta caasimadda ayaa waqti ogeysiis u qabtay ganacsatada yaryar ee bartamaha magaalada in ay ka guuraan wajigii koowaad ee barnaynta ganacsiga hareeraha laamiga oo dherer ahaan ahaa hal kilomitir ayaa saameeyay ganacsato boqolaal ah wax ku iibin jiray iyagoo kala soo bixi jiray quutal iyoonkooda xugumaalkan ayaa u hoggaansamay amarkii dawladda hoose Hargeysa iyagoo xamaantoodii ku urursaday waqtigii ogeysiisku ahaa ee la faray hadaba warbixintan CBA TV ayaa u kurgashay isbeddelka ay waajaheen ganacsatada yaryareed ee ka guuray hareeraha wadooyinka koowaad ee Hargeysa waxaan ku ganacsanayay adigu ilaa muddooyin 2012 ganacsigaan ka bilaabay wadada ilaa 2012 sanad noqonaysa mar aan shaqo noqday mar aan daana xaqla ka noqday labada waan ku soo maray in meheradaydii imka aan daahaystay laga burburiyay waxay u furnayd ilaa 6 sano 6 sano laba reerna waan ka gursan meherada gabadha in aan dumaalayo agoona waa ka dhintay iyo gabar kale oo qabay waan ka bilin jiray labada reerba in arrutaad ilaa hadda masruufka ka sugeeyay marka labada reer laga imaado tiradoodu waa imisa 12 12 in arrura walaa masruuf oo meelo inta badan maal daasidii ciyaal kale aan ahaa imka iday jiqbay wa oo maal magaalada iday cidna saacada mujtahid ku dhidhay dadku waa fraays kula hadlayaan gaad bataasana loo geystay ta shaqeeyga aan qabnaa laakiin de marka hore meerada ayagu meerada shaqeynaya oo de ganacsiga maalin walba in bila hadal kama na warwar jiray masaarifta imka laakiin de dayl lifkii baa hadal galay oo in wax laga ibsadiyay in kala de wixii soo saaray ba wax mabay soo saarin meel ay dhigaan ba de way waayeen garanaysa marka caqabada anu waxaan leeyahay in saddex caruur leh iyo gabadh haaska wallahi de ganacsi in sixir barar kuna wakaaso warku waa ummadu way ka wada dhargsantay inuu sixir barar jiro sixir bararkaasina wuxuu sameeyay de bulshada inta ugu hooseysa umbu saameynayaa oo qofkii aan dhaqaalihiisu in ku filayle ahaa in nolol maalmeedka yar helayay maqnaad de meherad markaa la raro oo de in aanay meel ay ku shaqeynaysaa aanay haynin australia wallahi si ilaahay ogiin weyn xaaladu ganacsatana yaryar oo noo sheegay inaanay awoodin in ay kiraystaan meheradaha ama tukaano isla markaasna aanay u muuqan suuq kale oo ay dawladda hoose ugu talagashay isbeddeladii dawladda hoose ay ka sameeyay wadooyinka marka qolada dawladda hoose way noo ballan qaadeen in meel la siinayo way noqon qoreen magacayaga ay qoreen wayna sawireen 204 meheradood bay qoreen marka 204 kii baan ka midnahay wadadii waanu bannaynay oo amarkii waanu qaadanay marka waxaanu ku sugnaa wixii iyagu dhinacii ballankii inay dhinacoodii ka soo baxaan halkii ay noogu tala galeen ee ganacsigaygu ku habboonayd ay ku shaqeynayeen inay na geeyaan waanu la kulanay qolada dawladda hoose maayirku xigeenka iyo maayirku xigeenka iyo xogeyaha maayirku ugu maqnaa marka dhowr ballamood bay noo qabteen adigu xataa alaan waxba kama hayno wali war rasmi ah aan kuu sheegay ma marka waxaan dawladda hoose ka codsanaynaa inay na geyso meeshii ganacsigay uu ku shaqeynayay oo idin ugu ballan qaaday inay wadadii nagaga rareen wadadii oo taas weli lama bilaabin waxna lagama qaban haddii dawladda hoose hortaan ugu dadkii maayirka taageersanaayo aadka u taageersanaayo baan ka mid ahayn awliba aniga shakhsiyan in waxaanu ka filaynaa haddii horta waxa khaladka koobaad ahaaba iyagoon meel la noolo diyaarin inay na raraan waayo maayiradii hore markaas hoteelka ka horreeyay marka dawladda sare ku canaanatay inuu wadada naga raro oo wadada baneeyo wuxuu lahaa xaqiiqiya dadkii meel uma hayo ma garanaysaa marka ididiidan ka qabna walaahi ma cadeyn karaa imika day wixii ay noqoto laakiin wuu eegi doonaa maayirka buu maqnaa waxaan la kulanay xogayaha iyo maayirku xigeenka laba jirban la kulanay labadii jirba marna maayirku wuxuu nagu yiri in waxaan day meesha aad dhisayaa aad u qorsheynayaa waa meel imka aanu diyaar u ahna ma jirto laakiin fooqa jajabka ayaan dumin doonaa wax day laba sano ama saddex sano qaadanaya wayaan taasina daanaga nama cuntamaysan ku dhimaayira waxaan idaan ku noolaada reer hayaga ku noolaada ma doonina
مركز ساوجد تين ملك ولاد يعطون ماشي ملك النلوبة أيوة تجد هذا يدي تبعنا سارنا دايسا مصرف تعيش ولا سبحان تامين الله سمين أيوة سنو نجد يدمر كن نجد سنو حلم مارك السوق جناس هذا أنا أي أكو جناس كا وضد إن كده بري شرين لشود يتقويس كود بع يجو إما كأي ولا عك قبان غالي وجن رش مجال ده يعريدي قد دخل السوق أقويها نور الدين عثمان أي سيد أو كلا قبا إن حكسة تدين أي مديهين إن أي هلا أنقوبة كوها بون غنع سيقو ذا إي قرش بدل أنقون كرا قد ندار كتيرا تارو ماركي إلا حالا بروب كويدا إيق إنو مف درين سنين مكا وما درين سنين وحا صففتها يكينيسو لكن بقلال قويس أيا لغا يابا مستقبل كودين مدو سوكرا صففت روح ويهي إذو حالا دا علوس لغو تيرو dalka abaar ku soo fuuleeyeen in sixir baran baahsan jiro hadana ishaada dhaqaale in la jiro maantood kale ka taa dibti keen karto mid labaadna waa khald bay ku tahay in dhaqaale dalkan uu way qaso waxa weeyaan dadkan xaq baa u leeyahay wa cashuur bixiya wa dadka u badan ee aan cashuur ku baaqan dadka cashuur bixiyaasha ee dadkii dalka ka shaqeysiinaya dhaqaalaha dalka qaybta ka aha in maal la raro مال كلنا على الصين إذا لفت كده ما مشكلة بوي. تندور شدي كوبي صدق كيمي. قلها الديجان كعصب هرجيس أي بلابي تلابي وحقبض أو أينو كحس كرنا. قالوا لياش النظافة كسارست حولها جدها مجال ذا. اسمها وضد مهم كاي بيرت حرية ذا يبرن أنت كذت كلا دوان. لنا عكلا إنك استو قاله أي وقت كوبان أي حلك هيين. هذا نضد بدن أي قلها عصب كدليل يدق دق أي قرش العام. حمسة حيد وركلان تافك الصومالي CBA TV هرقيسة